dowladda hoose hadda waxay ku jirtaa dib u habayntii shaqooyinka loo hayay adeegii bulshada loo hayay, oo ay ka mid tahay nadaafadda in la xoojiyo, oo maadaama aynu ku jiro waqtigii maaragtay roobka la galay, tiimkii nadaafadda qaabilsanaa oo xeerdhowrka qaabilsanaana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa shaqada maaragtay lixaad kale ay qabteen, iyaga iyo gaadiidkooda iyo wacyigelinta ballaaran ay qabteen, aad baan ugu mahadcelinayaa. Bulshadana waxaan ku dhiirigelinayaa run ahaantii waxa weeyaan in la wada qabto shaqada, in la wada qabto kugu wacanta. Dowladda hoose marka adeeggeeda ay fulinayso in loo fududeeyo in la wada qabto shaqooyinka oo gacanta la isku qabsado ayay ku fiican tahay. Aad iyo aad waxaan idinku dhiirigelinayaa ama idinku baaq u jeedinayaa dhalinyarada, haweenka iyo ganacsatadaba. Aad iyo aad nadaafadda waa inaynu ka wada shaqaynaa oo aad iyo aad gacmaha isku qabsanaa. Siiba hadda magaalada, qurxinta magaaladii baa lagu jiraa, maadaama aynu galay waqtigii roobka, ayna jiraan caalamkan ay jiraan xanuuno badan oo runtii caalamka ka jira, oo Ilaahay inooga sahlay. Innaguna waxaynu u baahannahay inaynu isku baraarujino, inaynu ka taxadiro inaan Ilaahay inoo soo gaarsiin xanuunadaa jira. Sidaa awgeed, istaraatiijiyadda dowladda hoose waxa weeyaan in meelaha biyo fadhiisiga iyo nadaafadda guud iyo baraagaha iyo suuliyada iyo meelaha cuduruhu ka faafaan oo dhan waxa weeyaan laga hortago, oo waxa weeyaan la buufiyo iyadoo wax kasta la kaashanayo. Berkadaha biyaha waxaa ka dhalata kaneecu, run ahaantii biyaha fadhiya ee inta badan jooga ee berkadaha kaneeca ka dhalata kaneecadana marka dadku cabaan biyaha beerka ayay wax ku samaysaa ukun, si waxyaabahaas oo dhan aynu uga hortagno ama cudurada kale aynu ugu nuglaanin dadku. Waxaan u baahannahay berkadaha in la nafteeyo. Qof kasta oo berkad leh oo mulkiilayaasha berkada leh waxaanu ku wacyigelinaynaa ama gaarsiinaynaa in wiiga aynu ku jirro dhammaan berkaduhu intay la eg yihiin la naafteeyo oo naafto lagu shubo. Laba tinig baa berkada waaweyn ku filan, kuwa yarare tinig baa idinkaga filan naafta. Wuxuu joogo waa ognahay naaftada wax culus maaha. In laysu dhega nuglaadaana fiican, oo hareeraha la wada qabto waxyaabaha caafimaadka bulshada aynu dhinacyada wada qabanno. Marka waxa weeyaan oo aan idinku codsanaynaa oo idinku baraarujinaynaa in hawshaasi waxay socotaa ololahaasi muddo wiiga ayuu socdaa hadda. Nin kasta berkad kasta waa la tegayaa, berkad kastoo magaalada waa la tegi doonaa wiigaasi markuu dhammaado. Waxaanu idin leenahay hawsha ha la fuliyo. Waxyaabaha kale aan ku hadlinayna waxa weeyaan qashinka la dhigo wadooyinka iyo meelaha guryaha agtooda iyo meelaha dariiqyada la marayo iyo meelaha magaalada dhexdooda la dhigayo. Waxaanu idin leenahay waa in laga digtoonaada arrintaana, iyadoo kormeer jeegta lagu sameynayo shaqaalaha dowladda hoose iyo dhalinyaro mutadawca intaba ay ka shaqayn doonaan cidallaa ciddii lagu qabto hawshaana ganaax ayay mutaysan doonaan run ahaantii. Marka waxaan leenahay ma fiicna inuu isganaaxno, ma fiicna inaynu istuqtuqino, ma fiicna inaynu isdacweyno, laakiin waxaa fiican haddii allab ku horreeyo qofkii khaldan ee khaladka iyo nala shaqayn waayna inaynu qabanno inagu dhinacyada isaasana, oo bulshadu ay soo sheegto shaqaalaha dowladda hoose meel kasta ma taagna, booliisku ma taagna haddii allab kuriyo, laakiin meel kasta oo ka mid a bulshada iyo qoysaska ayaa taagan oo ka warhaya, oo ama waa guryada hortiisa ama waa waddada ay ka adeeganayeen. Cid alla ciddii qashinka dhigta meelaha aan ku habboonayn, waxaanu ku wargelinaa dhammaan bulshada inay nagu soo wargeliyaan, dowladda hoose kusoo wargeliyaan, oo booliiska kusoo wargeliyaan, oo shaqaalaha nadaafadda kusoo wargeliyaan. Cid alla ciddii u dhow inay xarunta dowladda hoose ay keenaan ribootka, ay yidhaahaan waqtiga saacadda iyo waqtigaas ayaa qashinka la dhigay, waxaana dhigay qofka noocaas iyo noocaas. Nin walba waa isgaraninaa, magaalo yaro kooban bay noahay. Sidaa daraaddeed anoo idiin mahad celinaya sida lixaad kale aan noola shaqaysaan run ahaantii, ama aynu shaqada u wada qabanno, waxaan arrintan uga jeedaa in la isdhiirigelino, isku baraarujino. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aadna waxaan ugu mahad celinayaa runtii waxa weeyaan qolada warfaafinta oo meel kasta oo bulshada horumarkeeda laga shaqaynayo taagan oo maaragtay naga mida. Sidaa awgeed waxaan idinku baraarujinayaa oo arrintaa ku darayaa cashuurtada in layska bixiyo. Hantida aynu leenahay cashuur baa ku waajibtay,
guriyeena iyo dhulkeena iyo hadii la kulay daariheena iyo meel hanti kasto aan leenahay iyo ganacsiga bacshuur baa ku wajibtay hadaa ashuurta la bixin waxba ino qabsoon maayaan waxaynu maalin kasta isku canaananaa oo TV-yada ka daawanaa horumarka ka socda degmooyinka kale ee la midka ah maxay horumarka ku sameeyaan waxay ku sameeyaan ashuurtooda ayay bixiyaan waxna lagu qabtaa sidaa awgeed waxaan leenahay iyadoo hadii la weeyahay hawsha abaabul cusub lagu sameyn doono hadii Alla ka dhigo oo ay socoto ay soo gaari doonto mar shaqada dawladda si soo gaaro waxaan iska codsanaa si hawl si hagar la'aana in loo bixiyo ashuurta waxaan kale ogeysiin sinay ruuhanti wax weeyaan maadaama la wado nadaafada iyo fayo dhowrka koruqaadkiisa waxaan ogeysiin oo galfadhigina aan ogeysiin ballaarna u diray guryaha kharaabadaha dadkii lahaa guryaha qarniyadii hore la dhisay ee hadda qashinka la dhigo ee qashinka qabta dadkii lahaa ee dadku ma wada dhammaane dad walba ehel baa ka nool dad walba dadkii dhaxalka lahaa baa nool dadkii dabad iyo gudaba waa joogaan waxaanu arrintaa ku celinaynaa oo maantana aan miidiyaha u marinayaa dadkii guryaha lahaa caynaba ee u nasab sheeganayay inay u yimaadaan guryahooda si loogu nadaamiyo oo diiwaanka loogu geliyo oo sharci loogu sameeyo waxaan sidaa u leeyahay waxaa la rabaa iyadoo laga duurayo nadaafadda guud ee degmada iyo qurxinteedaba qashinka waa laga qaadi doonaa meesha meelo ku habeyn baa la geyn doonaa hadhowna waxay noqon doontaa in la garan waayo qofkii meesha lahaa si arrintaas u dhicin waxaanu siinaynaa muddo kooban oo lagu diiwaan geliyo oo sharci lagu siiyo dadka waxaan ka codsanaa inay meel kale joogaan ba isu wargeeyaan oo caynaba wixii dhul ku lahaa ay yimaadaan waa ku celinaa arrintaa ciddii iman weydaada waa cidaan dan ka lahayn qashinkana ummadda waa ka qaadinaa ku eegimayna waxyeeladeeda oo xil baa naga saaran sidaa awgeed arrintaa waxaan leeyahay arrintaa loo dhiga nuglaado ha la isgaarsiiyo dabad iyo gudaba aada iyo aad maydinku mahadcelinayaa waana socon doontaa ololahan nadaafadda iyo fayo dhowrku waxay socon doonaan muddo laba wiiga ayay socon doonaan ama toban casho ama shan iyo toban casho inkastaba ha noqoto intii baahideedu ay taagan tahay way socon doonaan